السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو روح الله هي عيد مبارك عيد مبارك عيد وناكسن كل عام وانتم بخير. إلهي وحنكر جينا سنة سنة كيس إنه قارسيو عثمان يو عبادة سن إلهي وحنكبر يانا سنة كسوس على إنه قارسيو نبض يو برواقو يو هرمر وحن خلاه إنه يشيغو نبدا وحنو باهي بعد قوب ناو قلو نبدو ونلل هادي آذان نبدا هيسن نولي مجرتو هانتي كستو عميرا هاي وحكستو عميرا هيسطو هادوس القلب يكود قرين نولي مهيست لكن هاداد نبدا هيسطو حقيقتا وحي تاي بنان كناس كستي حنكرتو لكن قول كستا او شبه دو كود سي هاي او يسن نبدا جرين وحن هو إلى الناس أن كسر حالنا مع الكرة حسين مركب وحن بهي كل من إلى محقرة بعد الجوب أن كسر منه نبضه وأنا وحيابها صومالي الله وهو مري وحيابها دبدع النور هذوي محانو ديري مركب نبضه وحانو ديري بطعن أن أقلين دينتين أن أقلين أو خوارج ليرة أو دبدع لقصو محاكرة مسافرين بلقهم لقصر مسافرين أو أجنبي بغل أو أي دوصدين أو أي مرن حبابيين بل يردن بلان كان عروتين أي مرن حبابيين وأجنبي بلقهم كل لاوي وأجنبي كسو حاجري دلقهم وويل بلقهم أن خبنه إنو بيحي بل قاب خد مسلمين أو مسلمين أي دقينهم وهذه واحد شيء قايان الضغط هاي أي هاي إني كبد العبان هرت ماشي كبد العبان ماشي إيد جناين يضغط كونه كبد العبان لكن واحد مني مادن واحد هاي إني بالكين إيسن أقولين واحد سوماري ذي ده إيسن أقولين على الكين إيسن أمسنين أو وثان على المدو واحد إيد دينهم دول المدن إيد دينهم مال الله ماشي جوان أم مال الله ماشي كشقيان وهي كشقيان بربك شعبك هي بربك بيئة معناه هذا كنا وادنا جيرهنا واجران معناه هذا وحي تهي سومالي إني حالفيان أي كحالفيان ضدك سوماليات إيه حالفيان أي دجال كنا إيه حالفيان وحكوحي دمرك وحكور ستايكرا مشروعه أما برنامج كل حكومة استأكل ولا دول مني، مركب وين الدولة ده قالان مركب، مركب الدولة ده إله ده قالان وحأسس ثورسة، أجنبي بدل إنه هكذا ينادو، إنه الشيء قام وح سومالي ليراهدو إنه سنجرم، ما حد يلسا مركب هذي على أحوس الدولة، أو كوديرو نرشاد يكوديرو، دل كادي يوديرو، دبل مرادي يوديرو، دين تادي يوديرو، ما حكوا واجبة، وحكوا واجبة إن عبد الله مركب. أو أت كتاي شهادة أت كتاي أو أت كجهادو يكون واجبة هاوشة سوي هاوشة لين تابري وهاوشة هاوشي أنا كفرن تيلي أت أجيبتين أو أت كجوابتين مركي ود أي قرحي هنا أفرتون في أكتوبر أي كل عيا شنبقل أو سوامان أو لحظة جلبسن أو عرور له أو دمر له أو علم له أو إخوان له أو إجرب له waxay ku tusaysaa marka haday heli karaan dadka Soomaaliyeed inay ku laayaan haday leen waayaan ay qaxiyaan marka maxaa nahay marka anaga iyagu waxay haystaan wax ka badan laga haysana laakiin waxa laga yaabaa inay aqoobadooda oo aan runta ahayn oo ay ku sheegeen diin islaam ay tahay inay aaminsan yihiin haday dhintaan inay jannada galaayaan anaga marka waxa loo baahan yahay أنا وحنو بهاي هاي إيه أمسنا هاي طوي يمد كحول بدن هاي اللي تينا حقة دين تينا صحة وأنا أقولين قف بين آلة وقول ربعها هذا إلا بلاتيه إن بيجي سلبنا يستو إن دقاليه سلقاته
in hanti la burburiyo waxa waa dadkaas ajnabi sababta ay halkan u yimaadeen marka waxay tahay inay gumaystaan iyo xabarmada Soomaaliyeed inay gumeyaan iyo xabaan isticmaalka lagu yaqaanay oo noogayay meel kale inay Soomaali gumaystaan dadkii dhalinyarada ahaa oo waagaas joogay waa diideen gumaysi waa diideen marka hadda meelka ogolaanaya gumaysi marka meelka ogolaanaya gumaysi geeriga kirtaa Soomaa marka ma insha Allah waxay tahay marka maxay dalkeenna u yimaadeen maxay meel kale u aadi waayeen ilaa jannada halkan kama dhowaad maxay u tagi waayeen wadamada ay ka yimaadeen ay u joogi waayeen maxay meel kale u aadi waayeen waxay u aadi waayeen waxay is yiraahdeen Soomaalidu waa dad qaybsan Soomaalidu waa dad u qaybsan qabiilo Soomaalidu waa dad aan wadaniyad lahayn oo la soo dhexmari karo oo qofkii aad ugu dhowaan karta qabiil adoo mabda' khaldan wata Soomaalidu waxay aaminayeen inaan nahay dad musuqmaasuq ah oo haddaad ciidan tihiin rasaastaad ka iibinaysaan markaad ka iibinaysaan raashinka aad haysaan aad siinaysaan yay aaminayeen waxay aaminayeen Soomaalidu inay u jilicsan yihiin shisheeye oo dad shisheeye ah meel kasta ka yimaadaan siyaasiyiintooda iyo dad ahaanba inaan u jilcinay muddo 3 sano ah markaan burburnay kadib xaqiiqatan marka intaas ay sheegeen waxa weeye wax jira maaha laakiin waa wax iyagu ay ku soo dagaalgeliyaan dhalinyaradooda ay niyad ugu soo dhisaan ay ka dhigaan idinku inaad tihiin dad aad u jilicsan oo aan dabar adag lahayn oo aan ka hortagi karin oo aan qadiyad lahayn oo aan nabaadi lahayn waxay tahay arrintaas marka aan sheegay qaabkeed 3 sano yaan soo tijaabinay 3 sano aan soo dhaafnay waa noo shaqeyn weyn musuqmaasuq waa shaqeyn waayey waa aragta meesha ay Soomaaliya taallo iyo sidii ahaan jirtay kala qoqob iyo qaybsanaan waa noo shaqeyn weynay qabyaalad waa noo shaqeyn weynay shisheeye la hoos fadhiyo waa noo shaqeyn weynay waxaa rabaa marka inaan la imaano marka xigmadii 3 sano soo socda idinka dhalinyarada 3 sano soo socda wixii idinku dhacay 3 sano lasoo dhaafay in aysan caruurtiina ku dhicin oo aa wax ka barataan annagana diyaar aan u nahay bacdama aan khibraddaas leenahay inaan dib loogu noqon 3 sano iyo wixii ay sheegayeen inaysan dhicin oo aan wax ka baranno oo aan wax ka bedelno bacdama ummadda nala dagaalaysa oo inkaarta qaba oo shisheeyaha u shaqeeya oo meel kale looga hayo remote-ka looga hayo oo markay wax qarxinayaan waa aragtaa inay wax iska duubaan diraya riboorkii ciddii soo dirsatay waxaan rabaa inaan noqotaan kuwii ka hortagi lahaa inaan noqotaan waxaan rabaa inaan xoojino dowladnimadeenna marka oo aan dhisno institution-kii dowladda aan dhisno oo runtii muddo 3 sano ah gaab galay oo maalin walbaba maxaan ku raahdaa dowlad cusub ilaalinaysay inaan gaabkaas buuxinno oo aan dhisno capacity-ga dowladnimada waxaa intaas muhiima oo aan rabaa inaan halkan ka sheego ciidamada halkan fadhiya waxaa idinka maqan ciidamo kale oo idinka idinka tirsanaa oo howlgallo ku maqan oo ka soo hooyay guuro waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay waa shaqay ugu horreysay galeen waana xaqiiqa intaan sheegay waxa weeye in loo dhinto intaan sheegay haddaan diideyno oo ah gumaysnimo gumin haddaan leenahay dadkan diinteena xumeeyey inaan la dagaalno dadkan doonnimadeena aan raali ka ahayn inaan la dagaalno dadkan dadnimadeena aan ogolayn inaan la dagaalno dadkan dalkeena aanan aqbalayn aan raali ka ahayn inaan la dagaalno qofkii u dhinta qofkaasi waa waxa weeye ahlu janna weyn intii dhimateena allah u naxariisto kulligee waa dhimanaynaa labaan kala dooranaynaa in si foolxumo ah inaan ku dhimanno iyo si sharaf leh adigoo
sharafkaaga iyo sumcadaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga iyo diintaada difaacaya inaad dhibato, si sharaf inaad u dhibato. Yaa ka wanaagsan adigoo darxumo u dhinta oo mustaqbalaalo u dhinta? Marka sidaas darteed allah u naxariisto intii dhimatay, kulligiina waa wada dhimanaynaa, diyaarna waa u nahay kulligeena inaan dalkan nafteenna dhiiggeenna aan u bixinno. ugu dambayn kulligeen waa howlgelinaa insha allah, hadduu ilaah yidhaahdo dalkaanna waa xoroogayaa. markuu xoroogana insha allah wuxuu galayaa dalkan, wuxuu helayaa sharafkiisii iyo sumcaddiisii iyo karaamadiisi uu adduunka ku lahaan jiray. adduunka waxay noo yaqaaneen, inkastoo muddadan dhexe wax naga hallaabeen, waxaana loo yaqaanay soomaali inay yihiin dad geesiyiina, waxaa loo yaqaanay dad firfircoon, dad creativity leh, dad aana quursi ogolay yaa loo yaqaanay. meeshaasna idinkaa la rabaa inaad ku soo celisaan, gacantiina ku jirtaa iyo gacanta ilaahay. diyaar muntu inaad ku soo celisaan, diyaar muntu inaad u dhibataan, diyaar muntu inaad dhiiggiina daansaan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.